soo dhawaada warka habeenimo calansiimaydiyo fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sar gumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabti ay soo galayso jimca ka bixiso qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog war culus xilka qaadista wasiir cawd oo ka timid xafiiska abi axmed reisal wasaaraha ethiopia iyo reisal wasaare roble oo lagu bahdilay xilka qaadista master cawd isla markaasina fadeexad culus ayaa imaatay madaxweyne farmaajo oo lasoo wacay isla markaasna la yiri waa inaad cawd talaabo sharciya ka baxsan ka qaadaa farmaajana waxa uu wacay ra-iisul wasaare roble isla markaasina sheegay inuu xilka ka qaada hase ahaatee fadeexad ayaa kusoo baxday fila soomaaliya arrin deg deg ah oo xalay xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee soomaaliya axmed ciise cawd oo in ku dhow 3 sano xilka hayay ayaa dhalisay su-aalo dhowr ahay oo dhammaan muujinaya khalkhalka madaxtooyada soomaaliya ee ku aadan xiisadda dagaalka ee dalka etoobiya gudihiisa ka aloosan isla markaasina ilaa iminka madaxweyne farmaajo madaxa laga haysto ama uu weli uu amaradiisa qaadanaya abi axmed xog lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa go-aanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ee ku saabsan dagaalka gudaha etoobiya oo markii dambe dowladda ka noqotay laga qoray unuu ka shaqeeya arrimaha dibadda oo ay madaxtooyada si gaar ahay u leedahay isla markaasina uu hogaamiyo balal maxamed cusmaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda qoraalkaani oo la dhex mariyay waaxda warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayuu wasiirka xilka ka qaaday sheegay inuusan ahayn go-aanka xukuumadda ee rasmiga ahi qoraalkan oo la dhex mariyay waaxda warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayuu wasiirka xilka laga qaaday sheegay inuusan ahayn go-aanka xukuumadda ee rasmiga ahi waxa uu yidhi waxaan halkan ku caddaynayaa in uusan jirin war rasmi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo ku saabsan xaaladda etoobiya war saxaafadeedka wareegaya ma matalo aragtida dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidaa daraaddeed ma aha wax jira ayuu bartiisa twitterka ku soo qoray axmed ciise cawd kadib ayaa halkaasi waxaa ka dhalatay in farmaajo lasoo amro amaba abi axmed oo soo amro ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inoo xaqiijiyey in xafiiska ra-iisul wasaare abi axmed soo maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda balal maxamed cusmaan ay codsadeen in tallaabo laga qaado wasiir cawd sidaas awgeedna xalay xilka looga qaaday fadeexadna ku noqotay in la amro madaxweyne farmaajo dhanka kale howlwadeennada ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare roble codsaday in aan lagu degdegin arrinta balse lagu cadaadiyo inuu warqadda soo saaro taas oo mugdi gelin karta madax bannaanida roble ee go-aamada xukuumaddiisa cawd oo loo magacaabay safiir aan la shaacin waddanka loo magacaabay balse u muuqatay in lagu qancinayay ayaa si deg deg ah uga hor yimid inkastoo isaga oo ku koobay mahadcelin uu u jeediyey madaxweynaha iyo bulshada soomaaliyeed wasiirka warfaafinta xukuumadda cusmaan abuukar dube ayaa si jees-jees ahay ka muuqda u dafiray xiriirka uu arrinka xilka qaadista cawd la leeyahay xiriirka etoobiya iyo mowqifka dowladda soomaaliya ee colaadda etoobiya xiriirka dowladda soomaaliya iyo etoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay abid inta la og yahay taariikhda labada dal kadib markii uu madaxweyne farmaajo xukunka dalka la wareegay Febraayo 2017 taas oo bog cusub u furtay xiriirka labada dal balse dhanka shacabka Soomaaliya aysan weli aqbalin dhanka kalena waxaa fogaaday xiriirka dowladda Kenya iyo Jabuuti oo Soomaaliya xiriir wanaagsan oo soo jireen ahay u kala dhexeeyey si kastaba ha ahaatee abi axmed ayaa si deg deg a u amray madaxweyne farmaajo inuu xilka ka qaado wasiir cawd farmaajana waxa uu sii amray in ra-iisul wasaare amarka uu fuliyo roblena amarkii ayuu fuliyey ra-iisul wasaare abi axmed ayaa si deg dega amar ku siiyey farmaajo si uu xilka ugu qaado farmaajana waxa uu amar siiyey roble roble oo hoos fiirinaya ayaa xilka ka qaaday wasiir cawd fadeexad ayaa ka dhalatay fila soomaaliya fadlan dib u daawo hadday ku dhaafeen wararkaynii hore xog xasaasiya wasiirka arrimaha dibadda oo xilka laga qaaday roble iyo madaxweyne farmaajo ayaa isugu tagay xilka ka qaaday isla markaasina arrintan ayaa lala yaabay si deg deg ayuu ku dhacday kadib markii uu kasoo horjeestay qoraal lasoo dhigay barta twitterka ahi xiisad cusub ayaa ka dhex dhalatay wasiirka arrimaha dibadda roble iyo farmaajo wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya loogu magacaabay maxamed cabdirasaaq maxamuud abuubakar kaasoo bedeli doona wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka mudane axmed ciise cawd oo xilka si deg deg ah ama kadis ah looga qaaday wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda soomaaliya mudane cismaan abuukar dubbed ayaa sheegay in wareegtadani ay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble kasoo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Novembar ee sanadka 2020 wasiir dube ayaa sidoo kale sheegay in wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu magacaabay safiir mudane axmed ciise cawd inkastoo aan la sheegin safaaradda loo magacaabay
xilka qaadista wasiir cawad ayay warar lagu kalsoon yahay sheegayaan inay la xiriirto muranka dhashay warqadda shalay la soo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda oo dowladda Itoobiya loogu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigray. Warqaddaasi oo markii dambe bogga laga saaray. Dhinaca kale, wasiir cawad oo ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey go'aan ka qaatay xilka cusub islamarkaasina gebi ahaanba iska fogeeyey afka ayuu soo furtay. Wasiirkii caawa xilka laga qaaday arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn xilka kale ee loogu magacaabay isla wareegtadii xilka looga qaaday. Qoraal uu soo saaray ayuu ugu horreyn wasiir cawad ugu mahadceliye madaxweyne Farmaajo intii uu hayay xilka oo ku siman 2 sano. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee la i magacaabay 4 Noofembar 2018-kii. Abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu hayaa, ayuu Axmed Ciise Cawad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Digreetadii xilka looga qaaday Cawad waxaa lagu sheegay in loo magacaabay safiirka dal aan la shaacin magaciisa, balse waxa uu ku sheegay qoraalkani inuusan diyaar u ahayn xilkaasi. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto mid safiir iyo mid kale toona, ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad islamarkaasina soo dedejisay xilka qaadistiisa. Sida lagu shaaciyay digreetada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkaasi u magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Abuukar. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in xilka qaadista Cawad ay la xiriirto muran ka dhashay warqadda shalay lasoo dhigay ciwaanka Twitter-ka ee wasaaradda oo dowladda Itoobiya lagu taageeray dagaalka ay kula jirto gobolka Tigray. Warqaddaasi oo markii dambe laga saaray bogga, qoraal uu Cawad soo dhigay ciwaankiisa shaqsiga ah ee Twitter-ka ayuu ku yiri, waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matalo aragtida dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed ma ahan mid sax ahi. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in sababta qoraalka looga laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Itoobiya oo lasoo hadashay xukuumadda Soomaaliya, taas oo dalabtay qoraal kasii adag midka la tiray oo dad badan ay la yaabeen sida Soomaaliya u taageertay dagaalka ka dhex socda dal kale gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, laacibkii ugu weynaa xukuumadda Roble iyo tiimka madaxweyne Farmaajo ayaa daaqadda ka baxay islamarkaasina xilkii loo magacaabay iska diiday. Lama oga tiimka uu lasoo safan doono.